duhur wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada warka duhur ee raadiyo kulmiye dowladda kenya oo gabi ahaanba ka baxday dhageysiga dacwadda badda ee u dhexaysa dalalka soomaaliya iyo kenya qaar ka mid ah shacabka gobolka banaadir oo aragtidooda ka dhiibtay ka bixitaanka kenya dhageysiga dacwadda badda oo beri ku beegan madaxweyneyaasha galmudug iyo koonfur galbeed oo diidan ka qaybgalka shirka looga hadlaya doorashada dalka iyo fila soomaaliya oo lagu eedeeyey inay ka dambeyso go'aankaas midowga musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya oo xarunta xalane kulan kula leh madaxweyneyaasha maamulada puntland iyo jubbaland dowladda federaalk soomaaliya oo ilaa hadda aan gargaar gaarsiinin dadka abaaraha ugu dhimanaya gobolka gedo iyadoo xukuumaddana beesha caalamka ka dalbatay in la taageero gurmadka abaaraha kalluun fara badan uu ku soo caariyay xeebaha magaalada kismaayo iyo dadka deegaanka oo ka cabsi qaba in la sumeeyo kalluunkaasi qaar ka mid a macalimiinta dowladda u shaqeeya oo sheegay in guryahoodii laga saarayo kadib markii ay sheegeen in dowladda ay ka waayeen mushaarkoodii ururka taalibaan oo ka horyimi qorshe dowlad ku meel gaar ah oo ay qayb ka yihiin loogu dhisayo dalka afghanistan iyo dibadbaxyaal caraysan oo weeraray gaari ula socday madaxweynaha dalka argentiin premier wallet waa fududeeyaha ganacsiga lacag ayaa lagu soo diri karaa adna waad diri kartaa si fudud hadda kala soo deg play store-ka premier wallet door wanaagsan dhegeystayaal mar kale waa maalin axada taariikhduna waa 14 bisha maarso sanadka 2021 intii aad maqasheen waa qodobada warkeenna maanta uu soo saaray waryaheenna axmed maxamed ibraahim anigoo burhaan diini ee farxiyo xuseen calina halkan aad kaga akhrinaynaaye ku soo dhawaada dhegeystayaal warkii oo fidsan dowladda kenya ayaa gebi ahaanba ka baxday dhageysiga dacwadda badda ee u dhexaysa dalalka soomaaliya iyo kenya taasi oo lagu ballansanaa in berri ay ka furanto magaalada heeg maslax abukar xaaji ayaa faahfaahinaya warkan sida ay warinayaan inta badan warbaahinta maxalliga ah ee dalkani kenya dowladda kenya ayaa waxay ku wargelisay hoggaanka maxkamadda ICJ in gebi ahaanba aysan jiri doonin mas-uuliyiin iyo qareyno kenyaan ah oo ka soo qaybgeli doona dhageysiga beri lagu wado in maxkamadda ay si toosa u dhageysato kiiska soomaaliya iyo kenya ka dhexeeya ee dhinaca badda quseeya oo 2014 soo jiitamayey xilliga oo maxkamadda ay u gacangelisay soomaaliya waxaa xog sir ah oo ay heleen inta badan warbaahinta dalka kenya ay ku muujiyeen dukumeenti hoose in dowladda kenya ay u dirtay maxkamadda ICJ waxaana ay ku tiri kenya waxay jeceshahay in ay maxkamadda ku wargeliso inaysan ka qaybgeli doonin dhageysiga la jadwaleeyey ee 15 Maarso bilaabanaya waxaana warqaddan ku saxiixnaa xeer ilaaliyaha guud ee dalka kenya kayra kayruki kaasi oo muujiyey in dowladda kenya ay horay u soo jeedisay codsiyo ku wajahnaa dhinaca maxkamadda ICJ oo la xiriiray in kenya ay la daalaa dhacayso xakamaynta xanuunka coronavirus islamarkaana daruufo kale ay jiraan maxkamaddana markii afraad ay ka codsanayaan in dib ay u dhigto laakiin maxkamadda ICJ ayaa ku gacan seertay sidoo kale dowladda kenya waxay muujisay marka la eego sida ay maxkamadda iminka kiiskan u wajahayso inay u badan tahay inay u xaglinayso dhinaca soomaaliya taasi oo cadaalad darro ay ka tirsanayso xukuumadda nairobi qoraalka xeer ilaaliyaha guud ee dalka kenya uu u diray maxkamadda ICJ ayaa waxaa sidoo kale lagu yidhi sababtaas darteed kenya iyo kooxda sharciga waxaa loo diiday fursad ay ku sameeyaan diyaargarow lagama maarmaan ah oo ay ku difaaci lahaayeen dadkooda sidaa daraaddeedna diyaar uma nihi inaan ka soo qayb galno kulamada lagu dhagaysan doono dacwadda haddii ay qareennada iyo mas-uuliyiinta kenyaanka ah ka soo muuqan waayaan berito maxkamadda ICJ soomaaliya waxaa fursad loo siin doonaa inay soo bandhigto caddeymaheeda la xiriira dhinaca badda kadibna waxaa dadka sharciyaqaanada intooda badan ay farta ku fiiqayaan in soomaaliya guusha ay raaci doonto maadaama maxkamadda ay muddo ka hor jadwalaysay dhageysiga kiiska isla markaana saacadihii ugu dambeeyey kenya ay u gudbisay warqad ay ku diidayso gebi ahaanba ka qaybgalka kiiskaasi aadka u xasaasiga ah maslax abuukar xaaji k n n nairobi
dhinaca kalena dadka ku nool magaalada muqdisho ayaana weydiinay bal siday u arkaan aragtidooda ku aadan weeyaane ka bixitaanka dowladda Kenya ay ka baxday ka qaybgalka dhageysiga kiiska badda ee Kenya markii horeba ay muranka gelisay. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa dadweynaha weydiiyay oo codkan aad maqli doontaan ka soo duubay. Haddaan ka hadlo aragtida Kenya ee ku salaysan badda inay maxkamadda ICC ka qayb qashay diidan tahay waa badheere. Soomaalidu waxay ku mahmahdaan inaan shantaadu ka rimi sharci kama reebo. Kenya waynu garanaynaa awooddeeda ciidan iyo awooddeeda siyaasadeed labadaba. Anigu oo ma arko Kenya inaynu wax wada hadalo oo dambe aanba cadaaladdanba u raadinno. Waxaan leeyahay oo nagu baaqayaa Soomaali meel kasta ay joogto in loo dhaqaaqo dalka sidii loo difaaci lahaa. Kenya bareer bay wadaa maanta inamay hungureyn karteen dawladihi markii dawladdi Soomaaliya ayn xoog lahayn in ugu hoos noolabay ahaayeen maanta la shacab ahaan dumarka Soomaaliya ku filan xitaa rag u dirmayna Kenya la dagaalama haweenka Soomaaliyad baa loo diraya anagu xalay baan laga gobolada waqooyi shir jiraa gobolka Banaadir ku qabanay laga bada kaga hadlayna ICC maxkamadda cadaaladda adduunka cadaaladda ka codsanayna waxaan leenahay war doorashadan aynu ku qamaamsanahay suurtagal leedahay hal laalo dalkana ololaha la galiyo ciidamada ololaha lagu qoro dhalinyarada Soomaaliyeed oo daliya dabad meeshii joogtana way inay noqdaan naftood horayaal Kenya lagu jeesto saasa Soomaali ugu baaqaya hadaan ka dhiibto fikir ee arinta badda ee muranka ay gelisay baddeena muxuu halkay ay gelisay oo muddo badan ba soo jiitamaysay runtii in badanna ay diidanayd kara cagajiidaysay jaahadnimo iyo muxuu aha maartay madaxalay fara badanna ay horey u muujisay ugu dambayn bari oo balanto ay tahay dhageysigii badda in ay diido ay tiraahdo muxuu aha qareenadii iyo madirsan haya muxuu aha ii sheegay waqtigii meesha ka qaybgali lahaa waxay cadeyn u tahay marqaatimo doonta ah Kenya baddaas xoog bay ku dooreysay xaq uma ina lahayn saacadaatay Kenya ayada qiratay inayna baddaas ayna lahayn ayada qiratay maxaa yeelay afar jeer bay dib u dhigtay dacwada badda dhageysigeeda afar jeer bay dib u dhigtay in badda laga wada hadlo intaa way diidanay markii u dambeysay go'aanka u dambeeyay oo maxkamaddu ay gaartay in muxuu aha lagu kala baxo dhageysiga badda hadday tiri waxba dirsan mahayo meeshaas waxba kuma haysa wax gacan ugu jira ma jiraan xoog bay doonaysay xaq ma ina lahayn sidaa darteed adduunka iyo dadka shacabka Soomaalida waxa u cadaatay Kenya baddaas xoog bay ku doonaysay annaguna waa noo cadeed Ilaahay maadi awalba waa noo cadeed muxuu aha ii sheegay shaki noogama jirin laakiin haddii adduunka inaan qancino ayada lafteedana la qanciyo la samriyo saasay ahayd marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay tiraahdaan waan diiday baddana anagaas kale aniga magacaygu waa Daahir Ibraahim Roble oo ah muwaadin Soomaaliya badda iyo Soomaaliya Kenya isku hayaan waxaanu arkaa aragti khaldan badda anaga iska leh Kenya ma hunguriyey karto hadday isku daydo inay dalkayaga hunguriyeysona waxaan si cad uga soo horjeednaa inaan geli karin xoog baan ku qaadaynaa dumarka ka adkeeya Soomaaliya baddan Soomaaliya iska leh waxaan aad ugu xumahay anoo Soomaali ah oo baddaydii leh dowlad daris ila ah oon ogahay sida ay tahay iyo tabarteeda in dad noocaas oo Ilaahay abuurtay oo haddana aad u liitay inay dalkayga iyo baddayda aniga ugu qabsadaan qayb ka mid ah si runtii aad iyo aad waxaan ugu xumahay haweysiga iyo haweysata een Soomaalida waxaan uga hadlaa Soomaalida waxaan leeyahay waxaan loo haweystay si aan caadi ahayn hadda kor waxaa jiray nin ayaa nin wuxuu u yimid nin u yimid marka waxaan rabaa Kenya in sidii kale lagu sameeyo markay badda ka doodayso ninka badda u doodaya in sanka laga taabto markii sanka laga taabto oo sanka ka dagaalamo in la yiraahdo baddana aad u doodaysaa sankaada foolxumada badan aad u dagaalamaysaa badda Soomaaliyana waad u doodaysaa waxaan ka filayaa maxkamadda adduunka ee Heeg inay xukumi doonto oo dadkii iska lahaa ay siin doonto oo Soomaaliya iskale ay sii doon annaga iskale oo dadka Soomaaliyeed inay nasiin doontaan ka filaa madaxweynayaasha galmudug iyo koonfur galbeed ayaa diidan ka qaybgalka shirka looga hadlayo doorashada dalka iyadoo fil Soomaaliya lagu eedeeyay in ay ka dambeyso go'aankaas Cabdi Majid Cabaas Aadan ayaa warkan ino soo diray
iyadoo dhawaan la filayo in magaalada Muqdisho uu ka dhaco shir u dhaxeeya madaxda dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir kaasi oo la filayo in looga hadlo khilaafka xilligan ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka ayaa maamulka Jubaland waxa ay nasiib darro weyn ay ku tilmaameen in xilligan madaxda dawlad goboleedyada dalka iyo dawladda dhexe aysan wali heshiis ka gaarin arrimaha doorashooyinka dalka waxaase walaaca ugu weyn ay Jubaland xilligan ka muujisay shirka garwadeenka ee ka tahay beesha caalamka taasi oo ay ku eedeysay in sabab teda ugu weyn ay leedahay dawladda Soomaaliya oo ay ku tilbaamtay in ay ku fashilantay hoggaanka dalka wasiiru dawlaha madaxtooyada maamulka Jubaland Xirsi Jaamac Gaani oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka maamulka Jubaland ayaa waxa uu sheegay in xilligan sidoo kale ay rajo weyn ay ka qabaan in heshiis laga gaaro arrimaha gobolka Gedo maadaama uu sheegay in xilligan caqabada ugu weyn ee xilligan doorashada dalka hortaagan ay tahay arrimaha gobolka Gedo oo dawladda Soomaaliya ku eedeeyay in ay ciidamo badan halka geysay taasaa ka dhigaysay gobolka Gedo inuu hoos yimaado ama uu ka tirsan yahay Jubaland saddexda gobol oo ay ka tirsan tahay ama ay ka kooban tahay Jubaland ay tahay mid ka mid ah taas marka maartay mar walba wax leh xuquuq dastuuri ah ay u siinaysaa Jubaland maartay ay maamusho gobolka Gedo nasiib darrase midkaasi mid maalintaa ay taalay oo dowladda federaalka ay tixgelisay gobol waayaan waa dhisan waayaan waana wax horey soomaalidu waxay u soo bartay iyagoo arrimahooda ay xoogga saaraan oo isfahmaan maxaan ku idhaahday isla fahmaan sidii ay u maamuli lahaayeen doorashooyinkooda oo 2016 baa la soo qabtay waa nasiib darro in maarata iyadoo la joogo 2021 ama 2022 maarata in Soomaaliya ama xaalane arrimo amni darro awgood ah xuquuqa qaranayaan jir ama maarata beesha caalamku ay aad hadda ugu dhex jirto ay fuso taasna waxay ku tusinaysaa hoggaan xumo wadan jirta waa rajaynaynaa maarata in insha allah la qabqo maamulka Jubaland iyo dawladda Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxa uu xiriirkoodu ahaa mid aan wanaagsanayn waxaana Jubaland ay xilligan dawladda Soomaaliya ku eedeynaysaa in ay faragelin ku hayso arrimaha hoose ee maamulka Jubaland Cabdulmajid Abbas Aden Fantastic KNN Kismaayo magaalada Muqdisho hadii aan ku soo laabanno midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa xarunta xarana waxay kulan kula leeyihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubaland wariyaha Cabdistaar Xaaj Cali hayno faafay warkan waxa go'do xarada xarana ee Muqdisho shir uga furmay midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dawlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland Saciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Maxamed Islaam Madobe kuwaas oo ka qayb galaya shirka lagu xalinayo muranka doorashada shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka ee wali cakiran iyo xal u helidda jahwareerka siyaasadeed ee uu dalku galay maadaama muduxileedka hay'adaha dawladda uu dhammaaday sidoo kale shirkan ayaa waxaa looga arrinsanayaa arrimaha amniga iyo caqabadaha jira sidii loo xalin lahaa ayna u dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala madaxweynayaasha Jubaland iyo Puntland ayaa ka qayb galaya kulankaasi ay la yeelanayaan midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyadoo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guulaa Xuseen uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho shirkaasina uusan ka qayb galaynin hase yeeshee waxaa weli dalka ka maqan madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftigareen iyo Axmed Cabdi Kaari Qorqor Puntland iyo Jubaland ayaa horay shuruud ugu xiray shirar dhowr ah oo ku baaqay madaxweyne Farmaajo iyagoo sheegay inaysan isku aaminin xarumaha dawladda hase ahaatee shirkaasi waxaa madaxweynayaasha Jubaland iyo Puntland cadaadis ku saaray beesha caalamka taasoo qasabtay inay yimaadaan magaalada Muqdisho beesha caalamka ayaa muddooyinka lasoo dhaafay dadaal badan ku bixisay sidii ay iskugu imaan lahaayeen dhinacyada siyaasadda Soomaaliya waxaana maalmihii lasoo dhaafay socday kulamo gogol xaar u ahaa shirka arrimaha doorashooyinka ee la filayo in xerada xalana uu ka furmo waxaana shirkaasi qorshuhu yahay in lagu soo afjaro khilaafka doorashada dowladda Soomaaliya ayaana ilaa iyo hadda gargaar gaarsiin dadka abaaraha ugu dhimanaya gobolka Gedo iyadoo xukuumadda Soomaaliya beesha caalamka ay ka dalbatay in laga taageero gurmadka abaaraha ee gobolkaasi ka jira Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan
iyadoo qayb ka mid ah gobolada dalka ay ka taagan tahay abaar aad u daran isla markaana dadka ku sugan goboladaasi ay haysto biilaan ayaa waxa arintaasii qeyladaan ka muujiyay dawladda Soomaaliya wasiirada gargaarka maaliyadda iyo warfaafinta oo maanta shir jiraayay u qabtay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in maamulada dalka ay ka jirto abaar galaafatay dad iyo duunyo intaba wasiirka wasaaradda gargaarka maaraynta masiibooyinka Qadiije Maxamed Diiriyo ayaa sheegtay in xaalad adag ay ka taagan tahay gobolada dalka iyadoona sheegtay in gobolka Gedo ay ka jirto abaarta ugu daran ee haatan ka taagan gobolada dalka Soomaaliya sidoo kale wasiir Qadiije waxa ay sheegtay in dadka ay isugu darsameen abaar biilaan iyo cudurka COVID-19 xaaladana ay tahay mid adag Soomaaliya xilligan waa muuqata astaamo halis ah ee sida abaaraha daadadka duufaanada kulaylada ayaxa cudurada faafa iyo argagixisada qalqal gelinaysa amniga dadka shacabka ah waxa soo dhan ay ku hawlan yihiin abuuritaanka hoos u dhacay kaabayaashii dhaqaalaha qeyraadkiina uu yaraaday go'doominta goobaha shacabka ku nugul ay ku nool yihiin iyo dib u dhaca horumarka waqtigan aan joogno sidaan hore u sheegnay markalna aan ku celinayno 2 milyan iyo bar ruux oo Soomaali ah ayaa u nugul waxyaabahaas wajahaya cunayarida biilaanta ayaxa iyo caabuqan waxaana loogu magacaabaa wajiga saddexaad ee IBC-da xaaladda bini'aadamnimo ay jirto oo soo korortay oo sii kordhisay 2022-ka sida aad la socotaan roobabkii oo yaraaday dadistoodii oo la soo dhaafay waxa aanu goos goos ahaan hadda aan filaynaa in ay sii wajihi doonaan dadkeena waana sababta keentay cunto yarida iyo biyo la'aanta ay u dheertahay saameynta dhaqaale ee uu sameeyay caabuqa COVID-19-ka xaaladaha abaaro oo daran ayaa laga sheegayaa gobolka Gedo iyo deegaanada hoostaga gobolka dowlad goboleedka Jubaland Hirshabeelle Galmudug Puntland Koonfur Galbeed iyo gobolada Waqooyi Soomaaliland laga bilaabo Febraayo waxaa korortay faafida caabuqan COVID-19-ka oo aad ogtiin in ay soo bandhigto wasaaradda caafimaadka si maalinle ah xaaladda abaaraha waxay sii akireysaa arrimaha bini'aadamnimo qiyaastii 5.9 milyan oo qof oo dadkeena ah oo u baahan gargaar bini'aadamnimo dhinaca kale wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Bayle oo asna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dawladda Soomaaliya ay mas'uuliyad ka saaran tahay gurmashada dadkaasi ay haysato abaarta isagoona sheegay in ay qeyladaan u direen hay'adaha caalamiga ah ee ka howlgala Soomaaliya waxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay u gurmadaan dadka ay abaarta saameysay dawladda Soomaaliyeed qayb weyn ka qaadanaysa arrintaasi si wax looga qaban lahaa waxaan doonaynaa inaan isla socono inaan qeyladaan dir hadalkaan sheegaya waa hadal hore waad u maqasheen intii abaarihii hore aad maqli jirteen Soomaaliya qeyladaan bay dirtay oo dabeytana waxba la keenay madaxayaga waxa ku jira waxa weeyaan qeyladaan dambe inaan direyn iska dhaafin wadagan inuu gaaro meel ay isku filaado adduunada kalaba abaaraha ka dhacay adduunada kalaba biyo-la'aan baa ka dhacday inaga teen abaarteen yaani dadkii bay leenaysaa xoolii bay leenaysaa xalbay leenaysaa Malawi iyo Mozambique abaar baa ka dhacay weliga maqli waana ka dhacda laakiin inagu adeer weynaan isku tashanayn waynaan isku marka halkan abaartan joogta maanta ayaa focuskeenu saaran yahay quwadeenuna saaran tahay in dadka Soomaaliyeed ee dhibaato haysta loo gurmado loo qalo weliba inagu aanu ka cunno gurmadiya dadka Soomaaliyeed ee dhulka jooga iyo kuwa dibadda jooga ama NGO yahay noqdaan ama individuals baa noqdaan in loo qalo oo loo gurmado oo aanay abaartaasi dadka leeyin iyo xoolahooda ayaa la ayaan doonayaa inay isoo gaarsiiyeen baahida loo qabo in qof waliba sara kaco dawladda Soomaaliyeed of course ayada dadka ka mas'uula hakranna mays waxba hakran mays ama wixii jeebkeeda ku jiray ha noqoto ama qeyladaan adduunka loo diray ha noqoto hakran mays qeyladaan waan diray shooyinkaas oo dhan zoom baan kula jiraa dunida United Nations ka sida Khadija sheegtay qeybaha kala duwan waa la hadlay wixii ay ku tala galeen ee ay markii hore meelaysay digan baan soo dedejiya waxa loo nidaam beelaysa aad ogtihiin bilo iyo sanado ayaa loogu talagalaa bilo iyo sanado ma sugeyna maanta keena ayaanu ku heshiinay oo jaansida ku heshiinay weelbaanka mashaariicdii sii jirtay arrimaha loogu talagalay laakiin loogu talagalay waqti dheer inay qaadato ayaa waxaan ku heshiinay muxuu ahaa inaan degdeg loo in degdeg loo keeno maxay inta birta loo soo sidoo ka baxay soomaan birta inta loo soo sidoo ka baxtiya macnaheeduna yahay maanta hadaan wax qabo inaan bari cid joogto cid heli maysa deegaano badan oo ka mid ah gobolada dalka ayaa waxaa ka jirta abaar iyo biilaan waxaana deegaanada qaar laga soo sheegayaa inay u geeriyoodeen abaartaasi dad iyo duunyo intaba magaalada Kismaayo hadaan eegnaa xeebaha magaaladaasi waxaa lagu arkay kaluun far badan oo ku soo caariyay iyadoo dadka deegaankana arintan ay cabsi ka muujiyeen waxaana jira tuhun ah in kaluunkaasi la sameeyay wariyahan Xasan Maxamed oo isaynoo faafay warkan
goob joogayaal ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegeen in xaybta liida ee magaalada Kismaayo oo ay dabaal ay u aadeen ay la kulmeen aragti aan caadi ahayn oo kalun badan oo dhintay halkaas ku suuciyay mid kamid ah dadka iyagu muqaalka laga soo duubay la wadaagay baraha bulshada ayaa sheegay in walaac xoogan ay ku abuurtay arintaas kalumeysatada ku dhaqan magaalada Kismaayo kalunleyda ku iibiya kalunka magaalada Kismaayo ayaa rumaysan in sunta ay maraakiibta ku sugan xeebaha Soomaaliya ay ku soo daadiyaan si sharci daraa xeebta Soomaaliya ay keentay in kalunku ku soo caariyay magaalada Kismaayo maamulka Jubaland ma jirto ilaa hadda mas'uul ka tirsan oo halkaas tagay ama amar uu ku bixiyay baaritaan lagu sameeyo kalunkaas ku soo caariyay xeebaha magaalada Kismaayo Soomaaliya ma lahan adeeg ilaalin xeebeed ama ilaalo gaar ah in xeebaha ay ilaaliyaan ciidamada difaaca Kenya ay ku jira AMISOM waxay gacanta ay ku hayaan degada Kismaayo laakiin waqtigaana Soomaaliya iyo Kenya waxay ku murunsan yihiin dhinaca badda oo ku saabsan soo dinta badda ee aan ka fogeyn magaalada Kismaayo qaramada midoobay waxay dhaqaale dheeri ay gelinaysaa la dagaalanka burcad badeeda Al-Shabaabna waxaa loo arkaa in ay khatar ku yihiin xasiloonida adduunka laakiin waxay gabeen waajibaadkoodii ahaa in ay ka difaacaan badda Soomaaliya sunta sida sharci darada loogu soo daadinayo ayuu yiri Daahir Cali Ibrahim oo ah ganacsade ku sugan magaalada Kismaayo oo ka mid ah kalumeysatada ku dhaqan magaaladaasi oo warbaahinta gudaha la hadlayay ciidamada la dagaalanka burcad badeeda ee badweynta India waa in la siiyay awood ay ku baaraan maraakiibta looga shakiyo inay sun si sharci darro ah ugu soo shubaan xeebaha Soomaaliya ayuu yiri Abshir Maxamuud oo isaguna ka mid ah ganacsatada ku dhaqan magaaladaasi Kismaayo oo u waramayay warbaahinta gudaha ee magaaladaasi Soomaaliya kuma cusba in maraakiibta iyagu ku howlgalaya xeebaha Soomaaliya ay sun si sharci darro ah ugu soo daadiyaan taa oo dhowr jeer ah keentay in kalunka ku jira biyaha Soomaaliya ay banaanka yimaadaan qaar ka mid ah macallimiinta dawladda ayaa sheegay in guriyahooda laga saarayo kadib markii ay sheegeen in dawladda ay ka waayeen mushaarkooda Cali Cilmi Salaad ee ka warramaya qaar ka mid ah macallimiinta Soomaaliyeed ee ka shaqeeya wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa ka cabanaya mushaarkoodii oo in muddo ah ay ka waayeen wasaaradda waxbarashada macallimiinta ayaa sheegay in iyaga oo ah ku dhawaad 100 ka mid ah macallimiinta ka tirsan wasaaradda waxbarashada aysan qaadan mushaar 3 bil sidoo kale waxay intaasii ku dareen in wadar ahaan ay ahaayeen 1200 oo macalin qaarna mushaarkooda joogto u yahay oo ay qaataan halka kuwa kalena aysan qaadin mushaar dhowr bil iyaga oo hal goob ka wada shaqeeya kana wada tirsan wasaaradda waxbarashada in cabashadooda dhowr mar ay la wadaageen madaxda wasaaradda hayeeshe aan waxba laga qaban ayay macallimiintu sheegeen cabasho muddo taagnayd mushaar la'aan 3 bilood ku dhawaad ah anagu ah ku dhawaad 100 macallin isku jirto maamul ku xigeen iyo macallimiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ilaa hadda aan mushaar aanan siinin macallimiinta isku mar aan marnay systemkii wasaaradda ay siiso mushaar anaga ku dhawaad 100 macallin ay sameeyeen xuquuq mar walba aan weydiinno waxba kama qabanayso waxba kama soo jawaabayso maanta ina hadalna waxaan ugu kaliftay waxay tahay dulqaadkii sabarka ayaa naga dhamaaday sababti koos gareysan ilaa hadda waan garan lahay waxaan codsanayna marka cid walba ay qusayso arinteena inay soo farageliso saana lama qabato mana ku shaqayn karno sababtoo ah xaaladda wadanka ku jira waa corona dhaqaalaha wadankana waa ka waraysan guriyo iyo xaasa leenahay dhibaatada soo dhan oo isku birsatay ayaa haddana wasaaradda dhagaa naga furaysatay waxaan codsanayna marka in baahideena si degdeg ah wax lagu qabto lana soo fargeliyo arintaasi macallimiinta cabashada ah ayaa geesta kala sheegay in qaar iyaga kamid ah guryahooda laga soo saaray kadib markii ay awoodi waayeen inay iska bixiyaan lacagta waxayna baaq u direen madaxda ugu sarreysa dawladda mushaarkeena maadaama macallimiina inaan la kala qaadin yaani hal meel baan wada joognaa ka wada shaqeynaa haysada hal mar wada galnaa hal waqti ayaan haysada wada galnaa ka soo wada baxnaa anagoo macallimiintaas ah marka macallimiintan oo anaga aan ka tirsannahay oo dhibaatada ku dhacday waa macallimiin 100 gaaraya waay mushaarkooda meel ma saarna kuwa kalnaga mid ka ahna qaanad kale ku jiraan baa la yiri ayaga mushaarkooda joogtay u qaataan marka intay ka dhacday macallimiin hal yaani shaqo wada galaayo hal mar wada shaqeynayo
aqoqad shaqada ay ka timin yiin aqoqad ka sinamaayaan intay ka dhacday taasan la yaabnay haasasan leena arur aan leenahay guriyaan deganahay kiridi ba saddex bil na lagu soo gooyay ilaa hadda waxaan la calaabteen banaanka la soo dhigay waxa leeyahay guriyaan naga taga shaqadiin waa shaqeysan waa lagu leeyahay max mushaar ahna ma hayno marka dhibaatadaas mar ma aha laba ma aha waa soo noqnoqotay way taagan tahay waan ku wareereey macallimiin mushaar iyo shaqeynaya hadda mushaar oo la yahay mid ugu kul nagu saameynta badan waxay tahay macallimiin anaga naga mid ah ayaa bishii saddexaad ugu qarqaatay mushaar hal shaqan waa wada joognaa wasaaraddu naga mas'uul ka ahayd aan weydiinnaa weydiinnaa anaga wax kama qaban karnay leedahay markii aan ugu dacwoonaa waayaan arrinta ayaa u sheegnaa dhibaato baaqiga wuxuu ku wajahan yahay madaxda ugu sarreysa dalka anaga waa dhibaataysanahay xilli haddan waxaan ku wajahanahay oo bilson ah haddii saan aan ku sii soconno waa xaalada inay khatar gelis marka madaxweynaha waddanka ugu sarreeya maxamed abdullahi farmaajo iyo mudane ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble waxaan ka codsanaynaa anaga dad maskiinaanahay oo guryaha laga bixinaayo kiridii iska bixin waayey haddana mushaar dawladdu diiwaan gashan oo mushaar mushaarkood la'aanahay ayaan saddex ayaan ka codsanaynaa madaxweynaha ugu sarreeya ra'iisul wasaaraha inuu arrintan inay fiiriyaan dhibaatadan haysato ayaan ka codsanaynaa inay wax ka qabtaan haduu ilaa yiraahdo sidaan oo kale ayaa dhowr mar macallimiinta ka shaqeeya wasaaradda waxbarashada waxay cabasho ka keenay mushaar la'aan iyada oona ay xusid mudan tahay in horey qaar badan oo macallimiintaasi ka mid ah ay sheegeen in aan la siin lacagtii ay ku ilaaliyeen imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda qaaday calwa maasantaha dhegeystayaal halkaad warkaasi kala socotaana waa shabakada wararka kenin afhayeen u hadlay ururka taalibaan oo la yiraahdo maxamed naacim oo jooga magaalada dooxa ee caasimada dalka qatar ayaa sheegay in ay ka soo horjeedaan in dowlad ku meel gaar ah loo dhiso dalka afghanistan afhayeenkan ayaa waxa uu sheegay in hadda si cad ay u diidan yihiin qorshe mareykanka wado oo ah in hoggaamiyaasha taalibaan laga qayb geliyo siyaasadda islamarkaana la dhiso dowlad ku meel gaar ah oo ay taalibaaniyiintu qayb ka yihiin in ay xilkan waa in ay xalka u arkaan ayuu sheegay in ciidamada ajnabiga ah ee laga saaro afghanistan dadka waddankaasna loo madax banaaneeyo dowladnimadooda oo la diidana 40 sano ee lasoo dhaafay sida uu yiri afhayeenkan ururka taalibaan u hadlay waxa uu sheegay in ay sidoo kale dalkaas ku soo celinayaan nidaamkii islaamiga ah ee afghanistan ka jiray ka hor duulaankii mareykanka ee 2001 ugu dambeyntiina 14 ruux oo caraysan ayaa weeraray kolonyo uu la socday madaxweynaha dalka argentina alberto fernandez oo booqanaya gobol dalkaasi ku yaala wararku waxay sheegayaan in dadka dibadbaxa dhigaya ee wadada u galeen gaadiidka gelbinaya madaxweynaha iyo wafdigiisa sidoo kalena dhagax ku tuureen gaariga madaxweynaha uu la socday muuqaalo baraha bulshada laga daawaday ayaa laga arkay dad badan oo ku xoomay gaariga uu saarnaa madaxweyne alberto qaarkoodna ay dhagaxyo la dhacayaan muraayadaha gaariga lama sheegin wax waxyeelaha oo soo gaaray madaxweynaha argentiin alberto fernandes oo marka la weeraray booqanayay goob dhul beereed ah oo uu dabaabi'iyey dhowaantan guud ahaan warka duhur oo aad kala socoteen raadiyo kulmiye maanta waa inaga intaa